taliyaha laanta socdaalka ee gobolka awdal axmed ismaaciil ibraahim ayaa maanta mar uu la hadlayay saxaafadda ka warbixiyey niman uu sheegay inay taariibiyaan dhalinyarada somalilan oo ay ku qaqabteen magaalada boorama sidoo kalena ka hadlay dhalinyar taariibaysa oo lagu qaqabtay magaalada boorama sheegayna inuu taariibku soo yaraanayo laakiin birii la soo dhaafay ayaa waxay noqotay magaalada boorama meesha laga taariibiyo dhalinyarada gobolada somalilan waa sidoo hadalka u dhigee taliyaha laanta socdaalka ee gobolka awdal hadalladiisina waxaa ka mid ahaa oo ka timid xamar kana soo degtay airport Hargeysa markii hore aan uga shakinay inay yihiin tahriibayaal markiise aan ogaanay doonayay jaamacadii doonayay markii hawshii u suurtagal weeyey aan rabnay inaan imika dib ugu celinno goobtii ay ka yimaadeen marka horeba airport Hargeysa uu ka soo degay haddii wax la eegayo oo dambiile la eegayna waxaa loo baahan yahay sida in airport Hargeysa oo wax badan ka shaandheeyo dalka waxay ku soo deyneen waxaan taa kala hadlaya xafiiskayga gaar ahaan qaybta joogta madaarka kuwa iyagu waan celinaynaa Hargeysa aan ku duraynaa iminka waxa kaloo jirta maalmahanba waxaan ku mashquulsanay hawsha oodan wax tahriibisa oo baryahan dambaba u batay in buurama ay ku soo ururto in lagu ururiyo galbeed looga saaro ragga in badan baan ku daba jirnay iminka waxaanu haynaa saddex nin oo buurama joogay oo dayla la xidhnaa niman kale oo suudaan iyo liibiya joogay saddex nin waxay waa buurama ninna waa Hargeysa oo isaguna Hargeysa oo walaalkii oo jooga suudaan buu isaguna la shaqeeyaa oo isna magafaa waxay ku xidhan yihiin iminka nimankaasi saldhigga dhexe ee buurama annagaa geynay waxaa kaloo ku jira dadkii ay lacagta ka qaateen wixii aanu soo helnay nimaha waxaan soo helnay wixii looga baahdana waxaan rabaa maanta hawshoodan diyaarinaynay insha allah bari waxaan rabaa inaan u gudbino maxkamada sidoo ugu dhaqso badan waxaan rabaa inaan hawsha wax si wax ku oola nimanka wax looga qabto si ay tusaale ugu noqoto kuwa kale ku hameeya ama dadka kale ka shaqeynaya waayo dad badan oo kulle qarsoon baa jira magaalada wax weyn shaqada yaraatay awgeed baan u malaynayaa in dadkii waxa u batay in hawshaasi camal ka dhigtaan laakiin waxaan rabnaa inaan nimanka maanta la hayo tallaabo wanaagsan laga qaado si ay tusaale ugu noqoto oo waqti wanaagsan xadhig wanaagsan loo xiro nimankan aad sheegtay inay Itoobiya iyo Suudaan iyo joogaan ay magayaan magafaa halkan kugu xidhan la shaqeynayaan kuwa marka la hadasheen dowladda Itoobiya iyo kuwa jaarka ah si tahriibkan loo xakameeyo wallaahi markii hore madmadu badan baa laga jiray oo annagu waxa weyn duqulada labanaan soconin niman kale waa jaani baan moodayna laakiin waxay u badan yihiin Soomaaliba nimankaa mowta ilaa Liibiya jooga niman kalena ka shaqeeyan laakiin waxa weyn nimankan dadka soomaalida wadaaya waa dad soomaaliyeed marka waxa weyn dee suudaanta noo la shaqeynaysaa itoobiyaan kuna la shaqeynayaan taana waxaan rabaa in kulleyto maamulka iga sarreeyo bala saabka gobolka iyo inaan hawsha la socodsiino si bal hawshaasi xaggaana wax looga qabto insha allah kuwa magafayaasha maqami qisiku waxaad sheegtay inay jiraan kuwo iyagu halkan wakiil uga ahaa Soomaaliland gaar ahaan gobolkan awdal marka kuwaasi iyaga magacaantooda iyo tirada ay yihiin ma noo sheegi kartaa kuwan imikaan hayno kuwan hayno mid waxa la yidhaahdaa maxamed carab baa la yidhaahdaa mid koosaar ina sagaala la yidhaahdaa midna waxa la yidhaahdaa shamsadiin baa laga sagaad baa la garanaya marka afartaasiba ma buur ma soo jeeda oo jira oo isaguna Cali baa laga Cali gaasina waa ka Hargeysa oo walaalkiina Castra la yiraahdo suudan oo ma gafeso way madama aad muddo badan ku daba jirteen imiga ma inta aad bay ku idin mise wali waxa jira guryo idin dhiman oo aad ka baarisan kuwa kale oo wakiilada qaarkooda wallaahi markaad eegto nimankan imikaan hayno markaad eegto nimankan iminkaan hayno telefoonadooda ayaanu haynay nin laba ka mid a ninkayna carabla ninkayna sagaalla layna telefoon ay wada leeyihiin
ayaan hayno oo waliba simikaarka uu leeyahay ina sagaalo ninka lagaa ninkaas waa ninka ugu aan telefoonkiisa ugu dheereynayay ee ilaa iyo Liibiyana laga soo hadlayay ay hoggaamintiisu aad fogey waxaan u malaynayaa kuwii ugu waaweynaa inaan hayno mid kale oo dhumaan mid kalena qabanayna uu jira oo sheelka looga xidhana uu jira marka haddii ay wax kale jiraan iyo Shamsuddiin ina markaan hayno waxaan filayaa inaan ninka ku filan hayno haddii ay wax jiraan wax yar yar oo faracyo yaryar unneyn laakiin waxaan jeclahay ku yaraan inaan telefoonaadka qaadan saas sheegteen waxaan hayay telefoonka Shamsuddiin ninka laga waxay igu dhahaan Shamsuddiin waxa ka joogtaa waxaan ku yidhi nigu halka joogtaa waxay igu dhahaan Harwaan joogtaa ciidankaanu doonay la suuqa istariyeen saasaa lagu soo qabtay oo way jirtaa taas ma dhacay telefoonka saasaa lagu soo qabtay waxaa jira taariibayaashu iyagu inta badan qaar waa la qaldaa qaarna way u bareenayaan inay taariibta tagaan haddaba idinka maxaa idinka gudboon maadaama ay mahaati idin yihiin in magafaani uu yahay kii kaxaynayay dhallinyaradaasi kuwa taariibaya aad la qabateen maxaad ka yeelaysaan wallaahi taalabteedu waxay u baahan tahay in aad looga fiirsato sababto ah qofkan cidna ma qasbayso wuxuu leeyahay anigaa iskay u tegaya marka qofkaasi laftiisi wuxuu u baahan yahay bal tallaabo ku habboon maamulka waan iska arnay xeer laalinta waxaan markaa rabnaa kuwa laftooda inaan tallaabo ka qaadno si dadka iska soconaya ee waalidkooduna ku wareejinayna marka hore inaan habka ka bedelno iyagana wax lagu sameeyo lagu taliya meelaha ugu badan ay ka baxaan taariiriyaashu gobolka way soo ururtay Soomaaliland way soo ururtay waxay iga noqotay galbeedkeena inay ku soo ururto marka hargeysa meel kastaba laga imanayaa halkana lagu soo ururay laba bilood ka hor taliya waxa aan wada ognoho aad idinkuna caddayseen in taariibayaashii aad ka tirtirteen gobolkan Awdal ka gudbi jiray maxaa sababa ee dib u soo nooleeyay in gobolkan Awdal noqdo hoyga taariibayaasha ay ka baxaan maxaa sababa baad isleeda waxaa u sababa baan leeyahay horta tirtirkaasi dee waxa weyn horta waxaa laba tirtira galo oo taana diba waxa weyn haddii aan maaha adugu waxba lama tirtirin laakiin waan waxbaan ka qabannay bay markaa meesha ahay waan ka qabannay tiina tiiboorama wax naga daraa tiiboorama maha meeshu waxaa nimika noogu badani waa dad ka imanaya meelo kale anagu boorama ku jirtay marka hore laakiin meelo kale ka imanayaan waxaan islahayndi waxba way sii bateen sababta way sii bateenna xuduuddii kale ayaa soo xirantay midda labaad boorama waa meesha ugu ballaaran ee ugu xuduud dheer ugu dariiqya badan meel kastaba bannaan wey meel kastaba dariiq wey meel kastooda baxdaba Itoobiya waad saarantay ya waa meel aad u bannaan marka taasaa sababtay xarad baa looga baxaa bulshada baa laga baxaa darunaajsuna darunaajaa laga baxaa gurecawlagtida laga baxaa meel kasta marka waxa xuduudaheeda aad u badan ciidamka guud ahaan oo iyaguna dee annaga ciidankaygu afar qof kama badna waalidiinta had iyo jeer dhallinyarada la taariibinayo la qaldayo iyo dhallinyarada gabdho iyo wiilalba leh ee imiga taariibta ku sii qulqulaya iyadoo badihiina lagu dhimanayo iyo saxariiba maxaad u soo jeedin lahaydee tala ahaan aad odhan lahayd waxaan odhan lahaa dhulkiin iska yimaasaa waxa weyn iimaanka horta qaali qofku haddii uu ilaahay aamino waxba ma waayo qarsaaqduna meel kastay taallaa waxaan leeyahay waxbaad wixii ilaahay nin qoray waad qaadaysaanay dhulkiina aamino oo aqoontiinana iska dhammaysa
برشيدين يا قنتي نظرة ما يسبتان وحبين يوح مان معايا طب كنا دير معلم ومعلم وحبا يستبدلي بلكين أمين عن وراء والدين تل والدين تل واحد جرتها قال يقو وحبين ودا مركا دوتك الله شاك استقاركو سيدي دوتك لو دوفين جريبا إنا يبطعي لو دوفين يابا ودوفا يبطعي تانو حلو لها والدين تل كوان توان دور ما واحد وحلاقي يردبوي قايو waxaan wareysanay hablaha meesha mara ee waxa isticmaalaan dawooyin bay isticmaalaan kaliya waxa la ilaalinayaa jir lama ilaalinayo waxa la ilaalinayaa uurka la ilaalinayaa kaliya si aanan u wareysan oo kaliya u ilaalinaysan laakiin ma ilaalinayso si kale waa free sax marka waxaan dibaha soo badan waa jira marka waxaan la talinayaa walinta si kale wax kale de oo sikala arrintu waxa wala qabtaan wax barashada hawladaan halkay dibta mooto waxna in taliya dadka taariiba u badanay intaad ogtihiin in madumarba in maragba in dadaysay yihiin inta badan dadka darati wallahi rag iyo dumar boo jiraan dad waa 15 up to 20 ee u badan yihiin waxa ma kala badna maanta marka dayto ya wasay ma waran kala rag iyo dumar boo isku mid ba waxaad sheegtay taliya in ciidanku yar yahay 4 qof iyo ciidanka immigration-ka xadka gobolka wadana uu yahay xad aad u ballaaran ee option tahriibiyashuna ay tahay mid soo badanaysa ama soo noqnoqonaysa marka sidaad wax uga qaban kareysaa marka wallahi dawixii aan gaadhi karno ma qaban inaan waxaan maamulka waa u sheegnay maamulka gobol iyo kuu degan oday inta baan sheegnay gobolku inuu baahan yahay ciidan madaxdeedu waan u sheegnay wasiirada waan u sheegnay midda labaad kale walba anaga na haysataa gobolkani waa gobolka kaliyaati ee aan lahayn hoy aw galo halka gobolada kale intaasoo guri iyo intaasoo fuuqiyay qaarkood leeyihiin oo wajahaladan dad iskaga intaasoo guri ay leedahay tana waxaan dhibtaas kalena way kunaysaa de maamulka intaa inay wax nogala qabtaan waa rajaynaa ciidanka tiradiisay wax nogala qabtaan waa rajaynaa in taliya in magaalada wajaalo kale wax ka mid ahaan jirtay meelaha ugu badan ee laga baxo hadda waxaad moodaa inay soo gaabanayso adigu baa saas sheegtay in dadka ay ku soo ururayaan buurama maxaa u fududeeyay inay yareeyaan dad madanaysa wallahi iyaga ma horta wajaalo iyo buurama laama la isuma keeni karo wajaalo waa magaalo yar oo kooban midda labaad waxay leedahay bannaan oo lama mari karo midda kale ciidamada itoobiyana xoog badan bay saareen xagga وحق الوحوين ودي مقالو ان باعوشتر وحبضن باكا بحا حب الله يلا لكن ديان كان يقول ديان بالله إلا حريرا إذا كنت يتصني مجرو وكا تاسينا ويكن تي ما هاتو إيهو أي كان سنو إنهو كرتي بديه معا اسكو صمد دودوا دانيرا سومالي لان ايا بلي يود دن بيهي كسي قلقولي يي سحارا او دحي يي سودان يي ليبيا سيه وسي قدبان دن كايو دنگا تاليانيكا عدو ناصر علي إلي شبكة وررك أفضل ميديا مقالة دابورما